waxay igu tiri, xaqiiqdii waan qoomameeyey. Muddo badan ayaan Ilaahay yaa ku tuso isdhahayay, waayo maalinta si wanaagsan kuugula maadan hadlin, si xunan kuugula hadlay, waan ka qoomameeyey, waayo wiil walaalkayaa tahay, ma ahayn inaan sidaa ku dhaho. Xataa haddii aan lambarkayga ku siinaynin, waxay ahayd si wanaagsan inaan kuula hadlo. Ciyaar suuqan ku dhahay, iga raali noqo. Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto, iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareey asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka. Waa anigu ah Subar Carab. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay isla magaalada Muqdisho, waxaan ku soo barbaaray isla magaalada Muqdisho, waxaa la noolaa hooyaday iyo walaalahay. Xaqiiqdii nolosheena yaraanteedu waxay ahayd mid aad isaga qurux badan. Dugsiga qur-aanka kadib waxaan bilaabay waxbarashada. Waxaan ahaa arday aad u jecel, laakiin duruufo jiray awgeeda ayaan u sii wadi waayay waxbarashadii, waayo ubadka. Markuu aabihii iyo hooyadii haysanin, xaqiiqdii way dhib badan tahay. Anigu aabbahay ayaa maqnaa xilligaa, hooyadeena ayaanu korinaysay. Wuxuu waqtiga socdo rafaad iyo dhibaato soo marno. Markaan weynaaday waxaan noqday wiil aan marna niyo jabin, dadaal iyo juhdi iyo waqti u geliya sida noloshiisa wax u qabsan lahaa, waayo ma ahayn qof dhaxal sugaaya ama ku tashanayay. Waxaan ku tashanayay lafahayga. Waxaan bilaabay dadaal anigoo aad u yar sida aan ku shaqaysan lahaa. Mar walba waxaan dadaalkayga gelinayay sidaan nolosheyda ku maarayn lahaa. Hooyaday dhibaatadii rafaadkii igu soo korisanay, nolosheedan wax ugu qaban lahaa. Xaqiiqdii way adag tahay markaad shaqada u baahan tahay inaad hesho rafaad iyo dhibaato. Waxaan u maray inaan shaqo helo. Magaalada Muqdisho waan isaga tagay si aan shaqo u helo. Magaalo kale ayaan aaday. Xaqiiqdii nolosha waxay ahayd sannado qurux badan iyo sannado aad u xanuun badan, waayo wax walba aan helo, reerka waxaan siiyo, iyo waxaan anigu qaato kama ay badnayn. Waan yeelan waayey keed. Mar walba waan isku dayayay inaan horumar suubiyo, laakiin waqtiga ayaa i saacidi waayey. Anigu mar walba waxaan ahaa mid aan niyad jabin ee dadaala. Sidaa waxay ahayd. Xaqiiqdii wax walba oo kugu dhacayo waa wax qoran. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah ayaan gabar si kadisa waday isaga soo horbaxnay. Xaqiiqdii rajadayda hore ma ahayn inaan xilligan gabar barto ama jacayl aan suubiyo, waayo waxaan ahaa wiil nolosha la xarbinayay. Kin maalinta dhibaatada aan ku noolaa, dhibaatada isugaysa ee middii aan soo maray, waan iloobay, waayo jacaylku indha ma leh, aragti dheerna ma leh. Xaqiiqdii xilliga hadduu jacaylka ku haleelo, dhibaato iyo rafaadka kuu dhiman intaba waad iloobaysaa. Gabadhaas aad baan uga helay xaqiiqdii, anigoo fursadeeda ka faa'iidaysanayo si ayna iga lumin anigoo maskaxdeeda ku jirto. Haddii aad fursadda iska qasaariso, berito lama helaysid. Isla markiiba waxaan go'aansaday inaan aado dhanka gabadha iga jirtay si aan lambarkeedii magaceeda u soo helo. Xaqiiqdii waan salaamay, way iga qaaday. Waxaan ku dhahay abbaayo, wax dhibe ma wado, waxaan rabaa in magacaaga ay ii sheegto, waayo aad baan kaaga helay. Markaasi waxay tiri, waan aqaanaa ciyaal suuq adigoo kale ah. Waxaan ku dhahay aamin, kuma fududeen inaan dumar aado lambar ama magac aan weydiiyo. Laakiin markaan ku arkay ayaa xaqiiqdii jeclaystay inaan lambarkaaga iyo magacaagaan helo. Waa laga yaabaa inaa isdhahdo, dumar walba sidaanu u dhibaa, wadooyinka uli istaaga, jidka u galaa, laakiin xaqiiqdii maya. Waxaan ogahay qiimaha dumar ay leeyihiin. Waan ixtiraamaa, waana qadariyaa dumarka, laakiin adiga xaqiiqdii markaan ku arkay duruuf walba iyo xaalad walba aan ku jiro oo shalay aan go'aan ugu qaatay inaan xiriir iyo gabarba baranin, waxaayo dhan waan iloobay. Dhankaaga waxaan u soo aadane kalgacayl aan ku hayo. Haddaa qof xiriir la tahay, haddii marwo la qaba tahay, waxaan noqon doontaa walaashay. Marna ma noqon doontid qof aan dhibo ama dhibaato u geysto inaan noqoto. Markaasay igu tiri, ciyaar suuq adigoo kale waan aqaanaa. Anigoo taagan ayaa iga dhaqaaqday. Xaqiiqdii waan murugooday, kadib waan isaga tagay, danteeda ayaan raacay. Intaan waddada ku sii socday, anigaa nafteeda la hadlay, war shalay
ma awoodin gabar. Maantayna ma awoodin. Shalay go'aankaaga wuxuu ahaa sidaa shaqo ku heli lahayd noloshaan adag ku sugeyso aad hore ugu socon lahayd waad fududaatay. Waayo gabadha haddii xataa ay ku ogolaan lahayd farxad ma siin kartid. Waayo dumarka xilligan jiro lacag oo keliya ayay rabaan. Kin maantay adiga halganka noloshaba ku jira. Aniga naftayda ayaa sheekaysanay. Kadib waan iska baxay, danahaygan iska qabsaday. Shaqadii aan markaa hayay ayaan ka soo tagay. Shaqo kale oo meel internet ah ayaan bilaabay inaan ka shaqeeyo. Anoo meesha internetka ka shaqeynayo ayaa waxaan arkay gabadhii maalintii magaceeda iyo lambarkeeda ii diibayso oo ka mid ah macaamiisha meesha ku xiran. Anigu markaan arkay xaqiiqdii mar waan farxay, laakiin go'aan waxaan ku qaatay magaceeda iyo lambarkeeda inaan weydiinin. Kadib waxay ka mid ahayd macaamiisha meesha ku xiran. Mar walba ee waxay iga baahato caawimaad waan caawinayay. Lacagta waan ka qaadi jiray, labadeena islamaana hadli jirin. Muddo 3 bilood ah labadeenaba qof qof la hadli jiray ma jirin, keliya ilaa caawimaadda iga rabta oo keliya. Waxay sidaa ahaato, maalin ayay ii timaaday. Waxay igu tiri, walaal, waxaan rabaa waraaqado la ii soo diray inaa ii soo bixiso. Waayahaan ku dhahay walaal. Kadib waraaqadihii aan u bixiyey waan siiyey. Maalintii ku xigtay markii ay imaatay ayay waxay igu tiri, walaal, inaan qofku ugu qaldaayo iyo inaad adigu tahay ma aqaano. Hadda ka hor wiil ayaa meel wadaha isaga hor imaan. Wiilkaa waxay weydiisay lambarkayga iyo magacayga, laakiin aniga hadala aan qurux badnayn ayaan kula hadlay wiilkaa. Gadaal ayaan ka qoomameeyey oo mar walba ilaahow yaa kaa horkeen isdhahayay. Muddada hadda aan ku arkay runtii wiilkaasa ay ula ekaatay, bal wiilkaa ma tahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, xaqiiq bini'aadamka way isku ekaadaan, laakiin aniga ayaan ahaa. Waayo aniga ma ihi wiil gabdhaha inta badan la sheekaysto ama xiriir la leh. Maalintaa waxay ahayd markii igu horreysay ee aan gabar go'aansado inaan lambarka qaato. Waayo waan kaa helay, laakiin markii haddaa ay tiri, nafteeda waan canaantay. Halkeygii ayaan ka sii waday inaan keligeyga noolaado. Waxay igu tiri, xaqiiqdii waan qoomameeyey. Muddo badan ayaan ilaahayow yaa ku tuso isdhahayay. Waayo maalintaa si wanaagsan kugulamaadan hadlin, si xunan kugula hadlay waan ka qoomameeyey. Waayo wiil walaalkayaa tahay, ma ahayn inaan sidaa ku dhaho. Xataa haddii aan lambarkayga ku siinaynin, waxay ahayd si wanaagsan inaan kugula hadlo. Ciyaal suuqan ku dhahay, iga raali noqo. Waxaan ku dhahay, abbaayo, aniga waxba kuuma qabo, gabar walaashayaa tahay. Shalay wanaag ii ka helitaan aan kaa helay ayaan dhankaaga u soo aaday, adiguna kulle wixii niyadaada ku jiray ayaa ay tiri oo keliya. Markaase waxay igu tiri, si walaaltinimo hadda ma isku baran karnaa? Haa, ayaan ku dhahay. Waxay iga qaadatay lambarkeegii, iyadana waxay siisay lambarkeedii. Waxaan ahayn dad asxaab ah oo walaal ah oo mar walba iswaco caafimaadka iyo xaaladda isweydiino. In muddaa dad asxaab iyo walaal markaan ahayn, ugu dambayntii waxay igu tiri, haddii adiga hadda ka hor aad iga heshay oo aan lambarkayga iyo magacayga aan kuu diiday, maantay anigaa kaa helay. Xaqiiqdii waan ku jeclaaday, weli si dhab ahaan kuu jeclaaday. Waddadii shalay aan ku mariyay miyaadii marin doontaa, mase waa isoo dhoweyn doontaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, aniga haddaan runta kuu sheego, jacayl hore go'aan ayaan ugu gaaray. Waxaan go'aan ku gaaray nolosha inaan la xarbiyo, laakiin maalintan adiga ku arkay go'aankaygo dhan wuu isbedelay. Laakiin markaad adigu i diiday, xaqiiqdii meeshaydii ayaan ku soo noqday. Laakiin sidaa ay tahay, gabar wanaagsan ayaa tahay. Xaqiiqdii shalay haddii aan kaa helay, macnaheedu maaha maantayna inaan kaa helin. Sida shalay ayaan kaaga helay, waan ku soo dhoweynayaa. Lagama yaabo hadalladii shalay adi ay tiri maanta inaan anigu ku dhaho. Markaasay igu tiri, xaqiiqa booe, waan ka qoomameeyey waxyaabihii aan shalay soo biyey. Hase ahaato, maantay alxamdulillaah haddaad isoo dhoweysay. Halkaa waxaa noogu bilaabay labadeena jacayl aad u qurux badan. Xaqiiqdii nolosheeda ayaa nagu sheekeeyey. Waxaan ku dhahay, aniga hooyadii ayaa isoo korisay. Aabbahay anagoo yar ayay hooyo aabba kala tageen. Duurka ayuu galay aabbo, anaga hooyo ayaa aabbihii hooyo noo ahayd. Waxbarashadii muddo kadib waan wadi waayay duruufo jira awgeeda. Waxaan bilaabay qaab walbo aan u shaqayn karo inaan u shaqeeyo. Waxay igu tiri, nolosha way dhib badan tahay, laakiin sidaa ayay tahay. Aniga waxaan isku dayi doonaa mar walba garabkaaga inaan ahaado oo farxad ku siiyo. Waayahay ayaan ku dhahay, jacayl qurux badan oo farxad leh ayaa labadeena dhex maray. Xaqiiqdii waxay ahayd gabadhii dhiirigelisa, mar walba garabkayga istaagta anigoo murugaysan. Waxay dhihi jirtay, maanta waxa aaweyso ha u murugoonin, beri ayaad heli doontaa.
xaqiiq waxay ii noqotay garab tala iyo fikir isiiya mar walba aan niyad jabana hore ii sii kaxeeya wuxuu waqtiga socdo anigayda xiriirkeena ayaa sanad iyo bar gaaray waxaan ahayn lamaanay aad isku jecel xaqiiqdii waxay ii bartay jacayl waxay ii bartay farxad waxay ii bartay in dumarka ay qiimo badan leeyihiin ragga farxaddooda iyo awooddooda ee dumar yihiin anagoo nolosheena iyo xiriirkeena ku faraxsan oo anigu go'aankayga uu yahay fursadda ugu horeysa aan helo inaan gabadhaan guursado xataa reerkooda way ogaayeen xiriirka naga dhexeeyo rajada ugu weyn waxay ahayd inay xaaskayga halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar wan mar walba waxaan kuu soo gudbiya qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan sabskraib noo dheh una sheergareeya asxaabtaada hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subar carab.